Soomaaliland maanta xaalada ay ku jirto ee ciidanba in u baahay in la iska rabtaago oo loo baahay cadawga shalay iska dhicinay in maanta la iska dhicino ninka ka hor imaaday reer Soomaaliland waa garac weyn cid walba oo iska celin doona khayr baan idin rajaynayaa waan caadifadeysanahay aad iyo aad baan uga xumahay ciidanka qaranka dhibka soo gaadhay dareenkayga ayaa kacsan weligeen yaalaheen intay dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladii rajinka ayada siyaad bare ee imikadanku waynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan maalinkuna laynagama adkaanin maantana laynagama adkaanin qadarada ilaahay baa dhacay iyo golaha wasiirada madaxda xisbiyada qaranka salaadiinta uu hogaaminayo suudaanka guud ee reer soomaaliland dadweynaha reer hargeysa sagaalkooda degmo ka soo baxay ciidamada qalabka sida baahda saxaafadda dhammaan dadka mudanayaasha iyo marwooyinka halkan iskugu yimi ee qiimaha badan kule soomaaliland fanaaniinta qaranka ee maanta aad arkaysaan dareenkooda halkan ka muujinaya ee oday dareeskiisi iyo qorigiisii sito oo aan si gaara u salaamayo waxaan si guud idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat run ahaantii maanta waxaynu halkan u joognaa taageerada ciidamada qalabka sida ee soomaaliland maba aynahay dadkii reer soomaaliland ee qarankan iyo calankan iyagu lahaa waxaynu isku taagnay ciidankeenna inaynu isbarbar taagno isbarbarmar taagayna dagaalkaynu la garaynaa dagaalka laftiisaynu garaynaa weligeen yaalaheen intaynu dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladii rajinka ayada siyaad bare ee imikadanku waynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan maalinkuna laynagama adkaanin maantana laynagama adkaanin qadarada ilaahay baa dhacay ciidamadeennu waxay joogaan jiindii cid unba wax dhiganaysa cid iska celinaysaana ma jirto waxaa dadweynaha reer soomaaliland khaasatan waxaa taaga hambalyo u gudbinayaa gobolka togdheer oo ilaa imika furimaa ku sugan yihiin dhalinyaradoodii oo si xoogan ay isu taageen waxaan ugu baaqayaa dadka reer hargeysa inay dhalinyaradooda faranta tagaan ciidanka isbarbarbar taagayna dagaalkaynu la garayna ilaa anigaygani waan garayaa reer hargeysow maanta meel lagu kala hadhayaa ma jirto ciidanka ayaynu dagaalka la garaynaa raggeennaa maanta maxaan kugu hayay tabaaladu aanay ku talagelini gaadhay waxaynu u baahannay inaynu dagaalka la galno weligeen laynagama adkaanin maantana laynaga adkaan maayo shacabweynaha reer soomaaliland uma baahnin qof aan qori sidan iyo qof ina dhex jooga midna qabiil ahaan u dili mayno laakiin waxaynu ka aarsanaynaa raggii inaga aarsaday ee ciidankeenna sida xun u dilay xuquuqa insaanka kuma jirto oo bilaadanimada kuma jirto haddaad dagaalamayso haddaad qof dhaawaca qabato inaad disha diinta islaamkuna ma sheegayso xuquuqa insaankana kuma jirto waxaan u sheegayaa nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya salaadiinteedina inay dila iska labisantay maanta waxaan isugu tagi doonaa faranta waxaanan u sheegi doonaa inaan insha allaahu aanu ka guulaysan doonno waxaana shakiigaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda garow inay istaagayaan waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaanay jirin shalayna waynu istaagnay maantana waynu istaagaynaa dagaal baad u diyaar garoobaysaa reer soomaaliland-ow khaas ahaan caasimadda hargeysa waxaa lagu baaqayaa inay dagaalka naf iyo maalba iska rab taagaan waxaynu maanta la hadhnaa ma jirto waa inaynu wax iska celinna weeyaan cadifadiga ma aha laakiin waa laynagu soo socdaa waa laynaga tagi waayey waynu iska celinaynaa cadowgeenna qalbigiina iyo laabtiinaba saa u haysta saxaafadda waxaa lagu baaqayaa inay ciidamada iska rab taagto adeer maanta ninka soomaaliland ka hor imaadaa waa garac weeyaan nagamu dhala ku meel ku jira iyo ku meel taagan iyo mid meelaan loo dirin qori la carcararayo kolba tuulo yar tegaya soomaaliland ninka maanta ka baydhaysa soo garab taagi waaya waa garac weeyaan annaga sagaal gool ku cirinayna waa garac waa garac waa garac garacda hadday naga hor yimaadaan ninka naga hor yimaadaa waa garac hadduu saxaafad yahay iyo hadduu ciidan kale yahay iyo hadduu mid jabhad sheeganaya yahayba soomaaliland maanta xaaladay ku jirto ee ciidanaba in u baahay in la iska rab taago oo loo baahaya cadowgan shalay iska dhicinno inaynu maantana iska dhicinno ninka ka hor imaadee reer soomaaliland waa garac weeyaan shuruuddeenna waa sidaa ciidanka la iska rab taago allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar guusha inagaale mar horena waynu qaadnay imikana waynu qaadi doonaa cid walbana waynu iska celin doonaa khayr baan idiin rajaynaya waan caadifadaysanahay aad iyo aad baan uga xumahay ciidanka qaranka dhibka soo gaadhay dareenkayga ayaa kacsan iga raalli ahaada waan idin salaamayaa reer hargeysow dagaalkana u diyaar garooba masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka
ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121